Go. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. What did the Bruno Yasino Moda Market Life could do with it? Facebook. I have a hot and new high. Bramski Rasmiga. Marka host the Oxoria. Otka Kurukada, Live Calamarco, Heaven Lamarco. Tell what Clibier of Guru Famoti. What Clibier on Utala Galoon, just the double Halera. Bruce Mokal like a carnage on top. Air Ballad and Miade. Mercado Moko Carno Lagasurta. Kanima Bramsko Carcassama. What Bramski Amotko Gabnado. Amount Folhmano. Whatever I type. Wa ear or the Dama. Marka Kodopada Kuchira. Studio Bramsh Kaimanto for dinner, or Akafta Kasasada. I'm a Hal Kodop in an Uso would be. Maybe I'm not going to call up Ufiam, Amako Nan, like in Hal Kodom when they see you. Call Kasawi, Wahalayado, Besha the head. Yes, you know, Somalia and Kakamakasa, and Besha the head, Ayahalu Edenia, and Masabifi Angalan, in his Bursu Samayan, and Kokanahara Bela Gise, Amadarfia. Marka, Wahan Ugadi. مجرد بيل دحى أو سمال لام قرا كتاجر مجرد سمال يوم نم بعض بيل دحى بيشر دحى سمال لام واحد سمي سد برس أدو بلارد وعند الشكل عين قروي أما بطلان وحلا هذا بيشر دحى يضرب بيشر دحى مركا سد تي سمال لام يدور سد برس بلارد بيل ده يدور بحلا خذه أنت كان لصق داودا and mashallah rak smayo beesha dhalada iyadoo waxal beer ma dawo xiyar xan toobsada inta kale oo daawadayaal muqdisho mashallah ilaada iyada beesha dhalada marka soomaali oodan ayaa beesha dhalada marka dadka caadiga ah individual iska iyo group yaba waxa doonayaan baan noqdaan marka laga hadlayo cidal cidi wax laqda iyadoo beesha dhalada way adiyad intaas ayaa kaftanka siyaasadda ka soo qaadanayna laakiin kaftanka siyaasadda waa soo socda hasugu waayna waa qayb yar oo kamid intaas marka qosolka la siidajiyay